Hơi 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 kêu. Hello. Em حق قدر. شوف اللي صار. فتيجي ما لو بود الصن. راكم يعجزه كما عليك انت لك صوت حيل ما تعربت بلاي لا صوت. بلايدك هذه سلام. ما يعربضنا ما انت واحد نص ما متعرضه على صوت. ما شاء الله. ديك كويد الله يا ابي. كويد محله. حقيقي ما انت اني بلايس كريم. كويد انجليزي مسكو بدش. مزيان هذا مش حكيم ما حكوا دبر يعني وسارد عفمات كما تاع نكون باين حالك يسق دخل مست دكتور ما تاع انا دكتور كذا في دنت ايغو عليك هذا مدح يا حنون وين انت كيما دبر كويديتي فلانك كيما انا ها انت حالك بريد حوار بريد دح ما لغا ولا انا في صومالي قاسم كساعد ادك اني موقتا ولي يورب متجين هنديا لانتا كوش نهي هي لا كسا كاس دا يقول هذا شلك واكسا هنديا وكسا اي نو انجلش انجلش اي محلح موها هندي هندي ها هي انه بناك كي ما سيستر دنا لها ما قف بناتك دم يا لك ربناك ما يدك ما يلك تاع دن تاع مويدي ديني انت محابا حالك مو بين هذا دن دونك سس ولا قوسا waxaa maqli jiray tuug inta tuug la dhigo dadka kale tuug dhahaa ayada muslimka darbiyadooda faqfaqan halo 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 waxaa macnaa ma waratay ma waalanine abaa macaan ta xaaladeed caadi waaye ma ogtahay yani inta saaxiibtay oo imaaday marka guriga saaxiib saaxiib ma jiray waxaa sii daayeen ee Soomaaliga say u cabine waxa saaxiibta galus halkina saaxiib aan ogeey fiir balaayska idihine walaal horta suuq balaa ku fiiriyay maqadan waxa ay fiirin gacanta ay u cish tabartan la mareekana kii ma taa dadka darbiyada lagu siin jir rootiin halo fiiri ana saabaantay dhaqtar mu baaniye fiiri adoo ka caafimaad qaba walaal ma hadlay markii soo xaalad aad hadalkay maxaa ku tusay suuq baagtan culays ee gudish aqli part idoo soo qaadi karta qalalaatay adey macnaad amal marta baan all in isku fufiyo anuu qalalaan walaal qafir soo deensanaa ma ogtahay waayga duugeyst warkaaga aan mu bayin abaa macaan maxaa ka duugeyd aan banaanka ka imaado dana lahaa shukaansi aan ku maqnaahay ma ku sheekay aa shukaansi ku maqnaahay ha habad yar wajacla banaanka shuu bismillaah kalila kalay adi fiiri waxaa qarisay habad kintaa ma shukaansi kartide ya bur islaamays oo dhax dhakar kartisa ugu tagaa daro ya mayu ina dilmerta fiiri ninkii sirtiis ugu tagay naaga waxa aad naftigaaga raas gaagad wato ogaan ay igamban aniga a'uudu billahi naa hada waxaan ku sheegaa aan hor sister ma aragtay laba xidiglaa kama qaraabtaan xal xidiglaa ah xidiglaa ka qaraabtaan sister qay ilaal adna soo socdaa indhi socdaa ilaal indhaada kuuga ya asoo socdaa meedha haye maxaa buuqi qaybada afar anda ku dish buuq kulaha wadaad ku niga saxsan la ah baa bismillaah xalqan also saxiraha ka walwalin haya waxaan ku sheegaa nahu naqta mu badin dalada gaawan leh kuma badin labadiina baa ul ku shakay ii taagnaa ana shaki waxa ii ka jirna waxa leedo ku maqleen ana ninkaa uma baahnin banaanka dashukaansi ki maane hada u baahan haa inta oo timan de labadiina ana ninkaa uma baahnin hada guriga soo raadsanay xitaa soo moogid waxa ka tagay baa kas ani sistray ma jicli buuq horta ma ogtahay kas aniga fiir waxas wali yagdiri hada ana is amaan ma ahan fiiri ani inta ma anta asalada dareena ninkaaga u socoto saarantii maxaa labadiina hada ma anta maraynaa ii wacdaa leedahay taki imaat in ma ilaash wasaarad caafimaad kamii ayay taki imaat maana oo ogahay ninka isgaadgaad ku haysa lido ay ninka ay ninka yawa ninka ay sheego sa ninki ha adu ba isgaadgaad ku haysa ida dhoso ayaa ma ku dhoso ayaa ani dhoso kula ninka isgaadgaad ku haysa ee sikan waxaa la dhahay no sister wax ku sheega adiga deeqmaal isku qalqalaysan la dhahay ninka ana habeen imaani casri duura dhalaad sas ugu ha jicilkiisa hore aha la dhahay ninka ana sheega sa ay ama ma ka dhigta baba na fariis wax kala ku soo wada dhikar ka duu kugu si ka haye hadd mujid marka soo socoto malaa hadd marka soo socoto mujid waxa jeedna hadina hosta ku haa mujidna waxa la dhahay marka say haabo fiican taa fiican hal dad khair waay ha maanta arko guriga dhex fadhidaan anay hadan marka saad marka soo socoto waxa jeedna hosta ka soo galay sabab ala dam say hadan asaa socdaa qolka la galay wala qolka gali karinay wadur wadur ma suk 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 ana waxa ka jacay inuu barkinta ta u taa kan ta soo galay هل لك كذا بتنص؟ هذا صدقهم كتير كتير. وانا وقعت. سيدي. مراك كي ما تبلا ويا يو اس اي نحرس كي حتى من حراي كان بقول تقطع. تقطع ما هو قرير ويا والله بالله. أنت أنا بروت ماي أدي أدي أهر مال لك يا أنجبنا يقول عاد من جعد مكلا لي كل هي. تكين. أبى رمي كاتا ما مسكت. تمتنا. خلص. حلو.
يا رحمي إياه لما عشان مريقة ما كأبر سبب